Shamkun wa ashabta sabha ashabta, come on. Hashin barakat. Illa hatta kunki mahayna. Kun hira. Ladane, love you, thank you. Ana su'al weydiina ma fahmin. Na lagu qaadi dhunta qarsa kulaha. Ha, anagu waxaan la yaabay dadka aqradeeda la leena naar aya la yaabay. War anagu dad bay dhalayde. Ora shaqeeyo. Ladane, my sister, thank you, no. Ladane, hatan, iskutub nidi, kalatadio, naidayo, like that's what I used to say. Daidayo, mitkale, ladane, suki, that's what I used to say. Shaba ku garab taagan Jamal, thank you. Halkaas basab iga badan ba, halkaas kaliya iga badan. Yuu nagareenin, yuu naqashimeenin, daqiiqadu ugu dambeeyay carareey waan ogahay, sakinka ugu dambeeyayna badbaadi ma faanteen. Waa ku dhufanayaa waa balaay daran. Ladanay, thank you habibti. Thank you, Safwanaba. Sidokale. Niyo ho su'aalaha qaar gab ka dhaha. Laba qof oo isla dhalatay oo walaalaha haday isdagaala ma la dhex galaa waa may maho. Marka gab ka dhaha walaahe because ay yaa soo booday yaa yimitay yaxye. Ana ku badinayo ak abka ay hatta abka ku banana qadi wuliga waa way ad ilooda been Allah abka ka yahya soy samara ladane dhamaan aad u mastiin hadda su'aashan idinka ila caawinay maadaama marka hore ugu tiraadeen su'aasha way fududeen ma garatay hadda su'aasha ila soo qarta xukun hadda may ninkan wuxuu igu dhahay shan game oo isku xigta hadda iga reesaad oo iga kala waxaysaan halkee bay wax baad ogtahay marka wallahi thank you aad u mastiin gal ninka ha soo yaa qasaay waa gal ninka soo daayay ila caawiya حكم هذا كله حكم you welcome thank you والله لذا أبكاك قصي دمانتي هذا ما ستين حكم ما ربطه حكم يكرنا of course أي فلتر كفارس كده شيء سير لغوص وقرمة داروا ما قرمة كزارف قرمة قوس ما نبي Soomaaligii qirada u fahmiyo ayuu galo ogta Soomaaligii ma saarnaayo gurmad waxa la dhahaa qof nafta ka bixir rabto kale oo dadal ku jira xabad sidaayo hay filter ka saar fora waxa la dhahaa kaasa la dhahaa bin Allah you can't have a kaasi